جمال علي حسين مشرح مدحوينها حزب معارض كيوعيد يقدومي كحيين كي صدحات حزب سيوعيد علي محمد يوسف علي قري او ايوهلين ايين قريقا الله حلبا الله سراكيل سرسرى وكتل سن حزب وعيد ايا وحي دعوذو قدبيين قدقا دوان قلينتا عرو رضا سياسة علي كلان البابدو حرينيهين لايشين قدقا سي كلان كاسي كدبنا وحا بهدا ورك فافيسا سي ودا چرا اولهاد لاي قرياقان ندعا او دودا يا دعودا او غور يو قرياقان محمد سعيد عرسي يو قرياقان محمود عبد الرحمن علي شيغين ان دعودا ايو قدبيين قدقا دوان قلينتا عرو رضا سيا انو قدبيني دعود كرلان قدومية dawada u jeedadeedu waxa weeyaan xisbiga oo gudoomiyaha oo ka baxay sharciga in sharciga lagu soo dabaalo dib loo dhiso hay'adihiisi aan xisbi u xisbi qaran oo la wada leeyahay uu noqdo hawshaana commission ka wax saaran waxa uu xilsaari qodobka 20aad ee xeerka aan diiwaan gelinta xeer number 14 in ay dimuqraadiyadda ku ilaaliyaan aan xisbiyada aan intaasun baan idin sheegay waxaan u gudbinay gudiga diiwaan gelinta ururada iyo ansixinta saxaabta qaranka oo inuu hadda hortaagnaa waata way qabteen wixii talaabooyinana habka sharci iyaga laga sugayaa inay kale process way qaadan tahay muddo dacwadan in mudabo la sugayay waana dacwad aan ku kalsoonahay inaan cadaalad iyo muxuu aha ka aanu heli doono waxa weeye waa dacwad aan ku kalsoonahay inay sharci tahay waa dacwad aan ku kalsoonahay inaanu muxuu aha ay noo dhisan tahay oo noo waafaqsan tahay sharciga iyo nidaamka asad geesta kalena xilibaano iyo saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaridka ee wiciid ayaa fariin u diray gudoomiyaha xisbiga wiciid Faisal Cali Waraabe waa dacwad muujinaysa badbaadinta xisbiga badbaadinta xisbiga muujinaysa in anigu ah kamid ah mas'uuliyiinta xisbiga kana mid ah in asaasiyaashi xisbiga buldigii xisbiga waxaan maanta gudbinay sidii ay idinku sheegeen lawyersku dacwadii badbaadinta xisbiga inaan kana ugu ahay Faisal waxaan leeyahay ha noqonin gabadhii inantii gambada taabatay gacanta loo meelay gelisay meeshii haddana gabaygu soo maaha dadka ka dhanka gudoomiyaha xisbiga ucud mudane Faisal Cali Waraabe inaanu waxaan halkan ka cadeynaynaa maanta bisha 17 2016 inaan si buuxda ugu igmanay dacwada looyarada hortiina taagan kalsoonina ku qabno in ay cadaaladda horteeda mushkiladda daba dheeraatay ku soo adkoodo horeba sheegeen inaan u gudbinay gudiga diiwaangelinta ee doorashooyinka iyo ururada asxaabta intaa ka bacdi prosesskii aanu dumurqaadiyadeed waanu maraynaa halkay ku dambaynaysana ilaahun baa ogaan doonaa laakiin sistamkii dumurqaadiyadeed ee hannaankeedu ahaa ee dalka ku faali jiray marinkeedii ayaanu maraynaa